calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada hadda qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah taliyaha guud ee booliska Soomaaliya taliye xijaar oo raali gelin buuxda siiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sarreeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ay weheliyaan taliya ku xigeenka iyo afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya ayaa hoggaansa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay doorashada sugidda amniga musharaxiinta ee xilliga doorashooyinka sida lagu sheegay qoraalka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed halkaasina raali gelin lagu siiyay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale kulankaasi looga hadlay fulinta qorshayaashii amniga ee dhawaan ay gaareen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho loogu saaray ciidamadii badbaado qaran taliyaha booliska iyo ku xigeenadiisa ayaa sidoo kale ka cudur daartay dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo in aysan ka jawaabin eedeymo uga timid midowga musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ciidamada booliska gaar ahaan kuwa loo yaqaano harmacad ayaa horay uga lug yeeshay weeraro ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka oo uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho inkastoo ciidanka harmacad ay hoos tagaan booliska haddana waxaa si toos ah loogu amraa madaxtooyada filla Soomaaliya oo ay fuliyaan amarada ka soo baxa iyada oo badankooda loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeya Gaas Cabdi Xasan Xijaar ayaa 4 bishan soo saaray amar ku socdo ciidanka oo muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlaha ay qaban karaan taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliska in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda si fiicanna ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee marxabeen iyo qosol ayaa halkaasi ka dhacay xabadka ayay isa saareen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raali gelin iyo cafis weyn laga dalbaday si kastaba ha ahaatee halkaasi ayay isku cafiyeen dhinaca kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ay wuxuu kaga hadlay arrimo ku aadan dib u soo nooleynta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in arrin lagu farxo ay tahay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo ah kuwa daris ah sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu soo dhaweynayo dhexdhexaadinta iyo dadaalada ay waddo dowladda Qatar waa war farxad leh dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya waxaa sidoo kale jeclahay inaan soo dhaweeyo dadaalada dhexdhexaadka ahi ee dowladda Qatar Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo haatan ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ayaa xusay in tani xoojinayso ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya si loo xoojiyo ganacsigeena una guda galno geedi socodka horumarka waxaa lagama maarmaan ahay in dib loo nooleeyo xiriirkeena diblomaasiyadeed ee aan la leenahay adduunka ayuu hadalkiisa sii raaciyey mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke si kastaba dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii labada dal kaas oo horay u go'ay dabayaaqadii sanadkii hore 2020 kadib markii ay dowladdu ku eedeysay Kenya inay faragelin xooggan ku hayso gudaha arrimaha Soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle oo ku laabtay magaalada Jowhar madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudilaabe oo todobaadyadii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle Cali Guudlaabe ayaa waxaa soo dhaweeyay wasiirro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxweyne Cali Guudlaabe ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan dadaalada xakamaynta fatahaadaha magaalada Jowhar isagoo ugu mahadceliyay maamulka gobolka iyo wasaaradda beeraha dadaalada ay ku bixiyeen xirista daadadka fatahaadaha wabiga Shabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudilaabe ayaa magaalada Muqdisho waxa uu uga qayb galayay shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xalinta qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa xusid mudan in madaxweyne Cali Guudilaabe ilaa iminka la caleema saarin waxaana loo diidan yahay gabi ahaanba inuu tago gobolkaasi Hiiraan gaar ahaan magaalada Baradweyne Cali Guudilaabe ayaana la ogeyn waxa ilaa iminka ugu dhagan yahay in la caleema saaro waxaa laga yaabaa in Baradweyne uu ku dhagay in lagu caleema saaro laakiin waxaa ka soo horjeedo General Xuud oo wacad ku maray diyaaraddii soo qaada in uu gubi doono fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية سراكيشي هو قامين اي سي عيدة مدى بدبادة قارن او دقنين اي هنجباد علوس او ديرت دولة فدرالك صوماليا جنرال عاي عصب لي عراي قعمد دولي او كمي دها هو قامي يا شي عيدة مدى بدبادة قارن ايا الله هاد لي عيدان كيكا قدودي مدى كرور سيجي شرعي درد اها مركي اي كعين عيدة مداسي كدب او كلابتي مدحوينا وقتي سدما دا فرماجو جنرال قعمد دولي ايا او قهر رينتي فري ان عيدة مدى بدبادة قارن دب او كلابتان فوريمه دقال كيسلا مركاسنا اي فوليان هشيس كي دوان laga gaari xiisadii kaantay inay ciidamadu soo galaan magaalada Muqdisho waxa uu ka digay in markar la isku dayo in sifo sharci darro ah dalka lagu maamulo isagoona wacad ku maray in mar dambe aysan aqbalaynin in dalkaani lagu hoggaamiyo kali talisnimo iyo xukun jaceel sida uu hadalka u dhigay dad ayaa lahaa ciidanka waa maleeshiyaad tirayar oo magaalada soo galay waxaan cadeynayaa inay yihiin ciidankii xooga dalka kuwii ugu xooga badnaa oo diidan xukunka la isku dhajiyo in dalkaani xoog lagu qabsado ayuu yiri jeneraalka sidoo kale waxa uu sheegay in xuquuqdii ay lahaayeen ciidamada badbaado qaran ee la duudsiiyay intii xiisadda taagneed ay dib u helayaan ayna tahay inay gutaan waajibaadkooda ciidan ee ay hore ugu dhaarteen waxaad ogtihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga badbaado qaran ay iska arkeen oo laga wada hadlay waxaana ciidanka horteeda ka xaqiijinaya in aan ka wada hadalnay in xuquuqdii iyo darajooyinkii lagu dhibaateeyay la xallin doono labada toddobaad ee soo socota ugu dambeyntiina waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkoodii ay u dhaarteen ayagoo ilaalinaya dastuurka dalka iyo qaranimada Soomaaliyeed iyada oo laga fogaanayo in cid gaar ah loo adeego si kastaba ha ahaatee ciidamadii shalay la soo bandhigay ayaa niyad jab iyo naxdin weyn ku riday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee saraakiishaani ayaa iminka wacad ku martay haddii uu isku dayo mar kale farmaajo inuu wax boobo inay dib u soo laaban doonaan awoodda ciidankan horey ayaa loo arkay sida ay u hubaysan yihiin dhinaca kale gantaalkii shiinaha ka fara baxsaday oo la sheegay inuu dhulka ku soo dhici doono dhowaan xarunta cilmi baarista iyo horumarinta dayax gacmeedyada ee Mareykanka ayaa sheegtay in gantaal ay shiinaha toddobaadkii hore hawada sare u dirtay balse soo fara baxsaday la filayo inuu axadda soo cagadhigto dhul ka mid ah adduunyada wasaaradda arrimaha dibadda shiinaha ayaa jimcihii shalay sheegtay in inta badan burburka gantaalka ay guban doonaan marka uu hawada dhulka soo gaaro isla markaasina ay u badan tahay inuusan sababi doonin wax khasaare ahi militariga Mareykanka ayaa sheegay in la xakameyn waayay gantaalkaasi fakaday aadna ay ula socdaan halka uu soo marayo waaxda cilmi baarista Mareykanka ayaa sheegtay in gandaalkani ay u badan tahay in uu ku dhaco meel u dhow jasiiradda waqooyiga ee dalka Newzealand laakiin waxa ay ka digtay suurtagalnimada in gandaalka uu ku habsan karo meel kale oo dunida ka mid ah gandaalkan oo hawada sare heehaabaya ayaa isu maray qaarado iyo dalal badan waxaana mar waliba uu dhulka ku soo dhawaado la sii ogaanayaa meelaha la filayo inuu ku dhici karo calaamadaha gaduudan iyo kuwa cagaaran waxay muujinayaan meelaha uu ku dhici karo gantaalka waxaana ku jira meelahaasi Soomaaliya inkastoo saacad kasta oo socota ay isbedeli karto waxaana sida muuqata xilligaani la filaya inuu ku dhaco xeebaha Tanzania iyo Mosambik si kastaba ha ahaatee si cad looma oga meesha uu ku habsan doono dhinaca kale laba ka mid ah raggii loo haystay dilkii guddoomiyaha degmada Hodan oo la sii daayay maxkamadda ciidamada qalabka sita ayaa waxa ay wali wadaa ka dhageysiga guddiga loo xilsaaray baarista dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Cabdi Xakiim Dhagajoon loogu geystay magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada ayaa sii deysay laba ka mid ah toddoba eedaysane kadib dhageysiga guddiga oo ay maxkamaddu ku weysay in ay qayb ka ahaayeen rasaastii uu ku dhintay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdiraxmaan Isaaq Cabdullaahi iyo Xasan Abuukar Maxamuud Buuqsane ayay maxkamaddu sii deysay kuwaas oo la xiray markii uu dhacay dilkii waxaana haray shan ka mid ahi dadka ku eedaysan dilka oo uu ku jiro taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Howlwadaag xafiiska xeer ilaalinta ayaa eedda kala noqotay labadaani rag waxaana uu codsaday in loo dhageysto warbixin ahaan si kastaba ha ahaatee maxkamadda ayaa la rajaynayaa inay soo gabagabayso maadaama ragga la tuunsan yahay iminka ee gacanta ku hayso hase ahaatee lama oga cidda sida toos ugu caddaan doonto dilkii loo geystay guddoomiyihii allah u naxariiste